ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa channelka dabagalka wararka. Waa 10ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: Al-Shabaab oo si xoog leh looga soo furtay, haweeney ajnabi ah oo muddo afduubnayd, iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka hadlay weerar madaafiic ah oo mar kale lagu qaaday xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ka fuliyay howlgal lagu soo qabtay ganacsade caan ah. Talihii isacasilay ee ciidanka booliska dhuusamareeb oo Muqdisho laga soo dejiyey. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in arrin kale u isticmaashay lacag shinaha ugu deeqay fatahaadii 2018. Goodax Barre oo baaq u diray dadka Baladweyne kadib markii la xaqiijiyey in aan la soo gaarsiin lacagtii dowladda federaalka. Saciid Deni oo ka hadlay weerarkii ay ka hortageen ciidanka Puntland, iyo boqolal qof oo Soomaaliya oo laga tarxiilay Sacuudiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku soo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24 saac wararkalkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheer kare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe channelka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan. Wadmaasanta Ramadaan Mubaarak daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Haatanna marka aanu si aanba qaadno qodobada warka janaalkana, Al-Shabaab ayaa si xoog ah looga soo furtay haweeney reer galbeed ahaa oo in muddo ahay u afduubnayd. Alvia Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa oo bishii November sanadkii 2018 laga afduubtay dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya ayaa la soo furtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyay soo furashada Zalvia ee isagoo uga mahadceliyay sirdoonka dalka Talyaaniga. Zalvia Romano ayaa la soo daayay, waxaa u mahadcelinayaa ragga iyo haweenka sirdoonka dibadda. Zalvia, waxaan kugu sugaynaa Italiya, ayuuna yiri ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga oo sidoo kale ku dhawaaqay xoreynta Zalvia ayaa yiri dowladda marnaba meel cidla ah ugama tagto qofna. Wargeyska La Repubblica ee Talyaaniga ayaana qoray in sidismaha Zalvia ay muddo kasoo shaqeynayeen hay-adda sirdoonka dibadda iyo amniga dalka Talyaaniga ee loo soo gaabiyay IS iyaga oo kala shaqeynaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga. Zalvia ayaa waxaa haystay kooxda Al-Shabaab ee ka aasaasan Soomaaliya oo ka soo qafaalatay deegaanka Jakama ee ka tirsan dalka Kenya bishii November sanadkii 2018. Sida uu qoray wargeysku, waxaa haweeneydan lagu soo furtay howlgal ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka dalka Talyaaniga, waxayna hadda ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Zalvia ayaana la filayaa saacadahaas oo aadan in ay u duusho dalka Talyaaniga sida aan xogtu ku helnay. Waxaan ahaa qof xooggan, waan iska caabiyey, waan fiicanahay, mana sugi karo in aan dalkayga ku laabto, ayaa tiri Zalvia xilli ee la hadlayso warbaahinta dalka Talyaaniga. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo la xiriira in si xoog ah looga soo furtay haweeneydaas ay in muddo ah ku haysteen qayb ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Geesta kalena, weerar madaafiic ah ayaa mar kale lagu qaaday xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka aanu ka helayna aagga xarunta xalane iyo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhaceen dhowr madfac oo la aaminsan yahay inay yihiin hoobiyaal. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay ilaa 3 jug ay ka maqleen xerada xalane iyo nawaaxigeeda, waxaana loo maleynayaa in madaafiicdaasi ay soo tuureen Al-Shabaab, inkastoo aysan weli jirin sheegasho rasmi ah oo dhankooda ka timid. Al-Shabaab ayaana marar badan weeraro u adeegsadeen qoriga hoobiyaha, waxayna ku qaadeen xerada xalane uu fadhi u yahay hay-adaha qaramada midoobe iyo safaarada dhowr ah. Xaruntaas sugidda amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidanka midowga Afrika ee AMISOM, balse waxay u taaglaayihiin weerarada uga imaada dhanka Al-Shabaab ee loo adeegsado qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Toddobaadyo ka hor, dhowr hoobiye oo Al-Shabaab ay ku tuureen xarunta xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa khasaar uu ka soo gaaray dad rayida iyo xoolo u badan geel kadib markii uu ku dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo xaruntaasiba ay ku taallo.
ولی مجرت عشقت مسوریه دوور کسی دو کلنا مجرت عد که هدش سیدو کلنا لما اوگا قصر رسم گای کدش وور کسی دنکه کلنا عید مدا نزاع یاد دگمه ده حمر وینا کفولیه هولگل لگو قبته گنا عصد عانه وحا صوبح ايه فافاين اكو سابسن هولغال عولوس او عيدا مادا نبسوكي دا سيدا غاركا او طوبران اي كفوليين اقوريكو يالا دقما دا حمروين اي مقالا دا مغدشو ايدا موتي اي قادي دا قال ايو قرياها الليزركا اي حبينكي او وحلوغو عاركو وجيادا نصوكر سادا ايالا شغي ان اي حريرين قوريكو يالا دقما دا حمروين غارهان اغا غاركا حافد او عويسكا هالكاسي او اي كلب بحين غ ninkan ay la bixin ciidamada oo magaciisa lagu soo gaabiyay maxamed ajaki ayaa la sheegay in uu wakiilka ahaa laanta xawaalada bakaal ee degmada xamarweyne isagoo sidoo kale lahaa dukaan lagu iibiyo biraha baabuurta dadka deegaanka ayaana sheegay in ninkan la xiray uu markii hore ka cararay ciidamada uuna isku dayay in uu baxsado balse ugu dambeyn lagu dhigay gacanta iyadoo aanan goobta ka dhicin wax iska hor imaada markii ay qabteen ciidanka si xun ayay u garaaceen waxayna ku tuureen gaadiidka tignikada ah oo ay wateen ayuu yiri goob jooga kamid ah dadka deegaanka oo magaciisa ka gaabsaday wararka ayaa sheegaya in intii uu socday howlgalkan ay sidoo kale ciidamadu baaritaan xoog leh ku sameeyeen hoygiisa ayna sawir ka qaateen mana cadda in gurigiisa hub ay ka heleen iyo in kale lama oga sababaha ay ninkan u xireen ciidamada nabadgelyada hase ahaatee wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu soo galay raad ah inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab ayna soo farmuuqeen rag u xireen ciidanka nisa oo ka tirsan kooxdaasi xariiga ganacsadahan magaciisa lagu sheegay maxamed ajaki ayaa si weyn looga hadalhayaa degmada xamarweyne iyadoo hore degmadaasi loogu dilay laba kamid ah gudoomiyaha waaxidyada degmadaas iyo dad kale talihii isaasile ciidanka booliska dhuusamareebna muqdisho ayaa laga soo dajiyay diyaarad gaar ah ayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud looga soo qaaday talihii isaasile ciidanka booliska magaalada dhuusamareeb dhamme burhaan axmed roble taliska ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa sargaalkaasi ugu yeeray magaalada muqdisho si wax looga weydiiyay eedeemihii uu soo jeediyay saraakiisha ka sareysa oo ahaa kuwa culus taliye burhaan ayaana shir jiraayd uu ku qabtay dhuusamareeb waxa uu ku sheegay in iyadoo la gacan dhaafayo ee saraakiil ka sareysa saldhiga dhuusamareeb ka sii daayeen dad lagu tuunsanaa shabaabnimo oo ay baaritaano ku socdeen sargaalkan waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ka sugootiyeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska soomaaliya taliye burhaan ayaana dhuusamareeb ka sheegay waxaan xabsiga dhuusamareeb laga daayay laba qofood oo yimid magaalada lagana shakiyey sidaasina lagu xiray kuwaasoo markii aan ku sameynay baaritaano hordhaca aynoo soo baxeen in ay yihiin shabakad weyn oo isku xiran balse iyadoo baaritaano ay ku socdaan ayaa xabsiga laga sii daayay waana la ii gacan dhaafay mar kale ayaan qabanay nin dhalinyaro ah oo aan tuumeyno in uu ka tirsan yahay al-shabaab balse xilli ay baaritaankiisu ay meel fiican marayeen aniga oo maqan ayaa xabsiga laga sii daayay oo waxaa loo fakiyey dhanka magaalada cadaado taliye burhaan oo ka mid ah saraakiisha ahlusunna ee dowladda ku biiray ayaa arrimahaasi faragelinta ah ku tilmaamay mid keentay in uu xilkan iskaga casilo isagoo sheegay in uusan doonaynin in shacabka reer dhuusamareeb oo uu hoosaasiyo khatar lala damacsan yahay sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidanka booliska galmudug gaashaanla sare cabdikariin xuseen macalin ayaana warbaahinta u sheegay saacadii ugu dambeeyey in wixii taliyahaasi ku hadlay aysan waxba ka jirin isla markaasna sargaalkaas laga dhex hadlayay sida uu hadalka u yiri wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqe ayaa qoraal uu ka soo saaray iscasilaada taliyahaasi waxa uu ku yiri lama arag askari ama sargaal maamulkii uu la shaqeynayay u yaqaano kuwa al-shabaab la shaqeeya kaasoo isku ah askari wax soo qabta garsoore wax eedeeya iyo qaali xukun rida sargaalka ama askariga inta aan shaqo loo dirin koor waa in lasoo baraa shuruucda ciidanka sharciga looma qaloocin karo dhanka waxa aad aaminsan tahay inta aadan askari noqon oo ah dadka ka aragtida duwan oo dhan in aad ku dhajiso shaabad sheegayso al-shabaabnimo ayuu qoraalkiisa sii raaciyey wasiirka amniga maamulka galmudug axmed macalin fiqi ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya halkaad weli daawad ayaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan dowladda soomaaliya
oo arin kale ku isticmaashay lacag Shiinaha ugu deeqay fatahaadii oo wabiga Baladweyn sanadkii 2018kii. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ku soo baxday fadeexad kale oo ku saabsan lacago kal hore loogu deeqay in wax looga qabto fatahaadda wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyn. Lacag gaaraysa $500,000 oo dowladda Shiinaha ugu deeqday fatahaadii dalkan ka dhacday sanadkii 2018kii ee saameeyay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Gedo ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya u adeegsatay bixinta qarashaadka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Lacagtan oo si kaash ah dowladda Shiinaha uu soo marsiisay danjiraal Shiinaha ayaa waxaa ka gudoomay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad May 2018kii. Mana jirin wax lacag ah oo la gaarsiiyey magaalada Baladweyn. Dhinaca kale waxaa meel ay ka baxeen la ogeen lacag gaaraysa $500,000 oo iskugu jirta $500,000 oo dowladda Soomaaliya ku yabooday iyo sidoo kale $600,000 oo ka timid Jabuuti October 2019kii, taas oo loogu talagalay fatahaadda Baladweyn. Maamulka Shabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin halka ay mareen lacagahani, waxayna arrinkan isku beddeshay fadeexad soo wajahday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo ku doodaya in ay la dagaalamayaan musuqmaasuqa. Isla wararka la xiriira fatahaaddaasi iyo weliba arrimaha musuqmaasuqa ayaanu ku gudujirnaaye wasiir Agoodax Barana waxa uu baaq u diray dadka Baladweyn kadib markii la xaqiijiyey in aanan la gaarsiinin lacagtii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yabooday. Dadka reer Baladweyne ayaa sameeyay isku day ee ku hirgelinayaan biyo xireen looga hortago fatahaadda wabiga Shabeelle. Sidaas daraaddeed wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ku boogaadiyay dadka reer Baladweyne dadaalkooda. Waxaa dhowaan la baahiyey muuqaal uu ka soo muuqday gudoomiyaha guddiga gurmadka Baladweyn Xaaji Cusmaan Adagaxow, kaas oo sheegay inaysan weli soo gaarin lacagtii $500,000 ahayd oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaaday sanad ka hor, wuxuuna sheegay inaysan wax kaalma ah ka geysan biyo xireenkan. Goodax Barre oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Qeere ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaal, wuxuuna ku soo qoray: waxaan bogaadinayaa aadna ugu faraxsanahay in bulshada Baladweyn ay ku tabaqaadeen mabda'a isku tashiga si ay fatahaadaha ugu difaacaan naftooda iyo hantidooda. Waxaan bulshada Baladweyn u rajaynayaa guul, isku tashi, iyo in atalada Alla ay saartaan. Si kastaba, dad badan oo Soomaaliya ayaa ka falceliyay qoraalka uu soo dhigay wasiir Goodax, kuwaasi oo inta badan dhaliyaysan sida ay dowladda Soomaaliya taageero u gaarsiin weyse Baladweyn iyadoo lacagtaasi ay ballan qaaday sanadkii hore. Sanadkii hore ayaa ahayd markii kumanaan kun oo qoys ay ka barakaceen Baladweyn kadib fatahaad uu sameeyay wabiga, balse markaasi waxa ay sameeyeen dadaallo ay uga hortagayaan maadaama ay biyo xireen sameeyeen. Inta la xasuusto fatahaadii ka dhacday Baladweyn sanadkii hore, waxa ay sababeen khasaarooyin iskugu jira naf iyo maal, welina waxaa muuqda saameyntii laga dhaxlay arrinkaasi. Iyadoon dhanka kale ee haatan jirta cabsi kale oo ku aadan in mar kale uu fatahaad sameeyo wabiga. Madaxweyne Danina waxa uu ka hadlay weerarkii ay fashileen ciidamada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay amniga gurmadkii fatahaadda qardho iyo xanuunka coronavirus. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyay howlgalkii ciidamada amniga ay ka sameeyeen boosaaso, kaas oo lagu fashiliyey weerar ee argagixisadu maleegtay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka hadlay arrimaha gurmadka qardho iyo sida uu socdo. Waxa uu mahad celiyay dhammaan ciid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka, guudiyadii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee ka shaqeynayay halista xanuunka COVID-19 ayuu madaxweynuhu bulshada uga digay, wuxuuna ugu baaqay dadka in ay qaataan fariimaha iyo talooyinka ay bixinayaan hay'adaha caafimaadka u qaabilsan maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina 900 qof oo Soomaaliya ayaa laga tarxiilay dalka Sacuudiga iyo koox fariin ka dirtay arrinkaasi. Xuutiyiinta Yemen oo warbaahinta la hadleen ayaa waxay u sheegeen in dowladda Sacuudiga dalkeeda ka tarxiishay 800 oo ruux oo muwaadiniin Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalo ka tirsan dalkaasi. Xuutiyiinta ayaa tilmaameen in muwaadiniinta Soomaaliyeed laga tarxiilay Sacuudiga ay si sharci daraa ugu tilaabayeen xuduuda Al-Jawf ee dhinaca dalka Yemen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 800 ay hadda ku karantiilan yihiin
Aljoof kadib markii looga shikiyay cudurka halista badan ee coronavirus iyadoo xaaladoodana laga deerinayo. Xuutiyiinta waxa ay hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ugu baaqeen in ay gargaar degdeg ah la gaarto boqolaalka qof ee ku dhibaataysan xuduudda Aljoof ee dhacda dhinaca dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan aad iyo anagu cusubtaan ugu soo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 gazaanalkan ku bayno aragtidaada halka oo san ugu reeb muuqaalka share gare waana kuma santay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaad ilaahay Ramadaan mubaarak.